السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو نسند ودي الملك استوى ودرني نغلا سعوتان وهبي نواس نينا بشا قسنا يسيق ليسو طبيعي لاتن سند اللوات كون يافري لاتنكا قضبات برامج كينا كوم اغلي دونتان نوحا كم بدا سومالي لان هيدا دولستي يهودا اي مركاسي سومالي لان يو حيسو سارتي امر كاله او مركاسي اي دول ديكتي شركتها فلاي دبي يسو كلا ايثوبيان ايرلاين يدو لوغا مركاسي ان دولة سومالية اي مركاسي امر دول ديكتي استمركان اي فوليين لبدا سي شركتود هاتا مركاس سومالان اي اسكانتي وحانا هيدا مركاسي دولستي يهودا اي سومالان اي شكتي ان اي كوبيا لباتن عشو قبان اي سمركاسي لبدا سي دياردود اما لبدا سي شركتود سي اي مركاسي اي اوغان نقضان تلابدا اي قادين اي قدهان كسابسن in ay markaasii ka tirtireen magaca Soomaaliland dowladmadooda kala duwan haddii waxaan igi doonaa markaasii hadalkan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasii laga soo dheereeyay maanta khudbadii uu ka jeediyay gudahaanba furitaanka xabsiga Cusba ayaa waxa wararka ay tilmaamayaan in Soomaaliland ay ka carootay arrimahaas isla markaana ay fariintaasi haatan u direyso labada shirkadood ama waxay sameyn doonaayeen isweydiin marka labada shirkadood ee markana haatan ku wareersan gudahaanba dowladmadooda ay sameeyeen ee Soomaaliland iyo Soomaaliya markaasii ay ka kala sameeyeen gudahaan waxa sidoo kale neegi doonaa wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa xarun dalkaasi Itoobiya ee ku saabsan markaasii shirkada diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo talaabada ay qaadi doonto ee markaasii amarka ka yimid dhanka Soomaaliland iyo qalab la yaab leh oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland qalabkan oo la sheegay markaasii inuu yahay diyaaradaha markaasii drones loo yaqaan oo markaasii diyaaradaha yaryarka ee si iskooda markaa iyagu isku qarxinaya ama diyaarada isqarxinaya oo iyagu loo adeegsan karay markaasii goobaha muhiimka lagu galo oo lagu qarxiyo ayaa ay qabteen ciidanka amniga ee maamulka Puntland arrinkan ayaa noqday markaasii mid la yaab leh iyo wariba qorsho cusub ee kooxaha khawaarista markaasii adeegsanaya nooc walba oo ay noqdaan kooxaha ayaa markaasii doonaya inay markaa farsamooyinka hore oo dhan marka lagu fahmay inay haatan keena markaasii farsamooyin cusub ay ku leen karaan gudahaanba marka shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba markaasii ay rabaan in ay dilaan hadaba arrinkan ayaa la tilmaamay markaasii in dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho joogta ee iyagu arrimaha kale markaasii xilligan ku foogan iyo waliba inay dadyo kale waxyeelayso ama dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah markaasii ay waxyeelayso in loo baahnaa in arrimahan markaasii ka shaqeeyso iyo arrimaha noocan oo kale ah iyo dhagaraha ay ka waaristu ama gobolkaasi kooxaha markaasii mayalka adag ay maleegayaan inay markaasii dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiso oo ay ka ilaaliso dawladdii loo eegmaday ee caalamku markaasii uu arrimahan u xil saarayna waxa ay markaasii ku foogantahay oo hadii habeen markaasii ay isku daba ordaysaa sidii ay waxyeelayn lahayd qaybo kale oo markaasii dad Soomaaliyeed ah hadaba waxaan igi doonaa gudahan diyaaradahan iyo macluumaadkooda iyo waliba halka laga soo diray iyo qaabka ay Puntland u qabatay iyo gudaha markaasii arrimaha ku saabsan macluumaadka diyaaradahan oo ay bixiyeen maamulka Puntland iyo sidoo kale dawladda Itoobiya oo xilliga markaasii la tilmaamay in ay gudahaanba cabsi weyn ka qabto dhanka markaasii Soomaaliya iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya markaasii cabsi weyn ka qabto diyaaradaha haatan Puntland ayaa lagu qabtay Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliyana xiriir ma leh bal hadii ay kasoo degi lahaayeen Muqdisho iyo meelo kale waxay dawladda Itoobiya markaasii u arkaysaa in xaalad halis ay markaasii kasoo fooleedahay dhanka Soomaaliya oo gudahaanka waxay khawaaristaha ay sameynayaan marka in ay xilligan isticmaalaan markaasii farsamooyin cusub oo ay ku waxyeelaynayaan gudahaan bulshooyinka geeska Afrika qodobada iyo qodobada kale ee faahfaahsan ee barnaamijku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay hay'adda dawladda iyo hawada ee Soomaaliland ayaa waxay soo saartay amar markaasii ay siinayso ama gudahaan markaasii digniin ay u direyso shirkadaha Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai labadan shirkadood ayaa hore markaasii u fuliyay amar ka imaaday dhanka dawladda federaalka ee Soomaaliya amarkana waa inay ka masaxaan markaasii duulimaadidooda gudaha magaca Soomaaliland oo ay ku duuraan magaca Soomaaliya labadan shirkadood ayaa markaasii fuliyay amarkaasii iyagoo raacaya gudahaanba digniinta ka imaatay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo si khasab ayagu markaasii ugu khasabtay balse haatan waxay iskeentay Soomaaliland oo iyaduna sheegtay in marnaba ayna aqbali doonin amar ka imaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana haatan labada shirkadood laga doonayo muddo 22 ciisho gudahooda inay markaasii ku qaadaan tallaabo ay arrinkaasi gudahaanba kaga jawaabayaan ama ay dib ugu soo celinayaan magacyadii ay ka masaxeen barahooda kala duwan Soomaaliland markaasii way xanaaqday waxaana ay sheegtay in labadaas diyaaradood laga mamnuuci doono gudahaanba Soomaaliland inay maadaan haddii ay 22 kaasi ciisho tallaabo ku qaadi waayaan hadda waxa la isweydiinayaa markaasii amarkan iyo gudahaan markaasii hadalkan ka yimid dhanka Soomaaliland waxa uu markaasii ka bedeli doonaa xiriirka dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya
iyadoo loo geeyay markaa Itoobiya iyo Soomaaliland xilliga markaas dhibaatooyinka ugu weyn ee ka taagan geeska Afrika in uu ka dhashay xiriirka labadaas dhinac dhexmaray iyo heshiiska la doonayay markaas in qalinka lagu wada duugo qaybna ay ka ahayd lagana dhaxarkayay shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airlines waxana wararka ay tilmaamayaan in gudaha hanba Soomaaliland hadii ay fulin weydo shirkaddaas diyaaradaha Ethiopian Airlines markaas amarkooda maxay qaadi doonta oo talaabo ah ayaa la isweydiinayaa muxuu noqon doona xiriirka Soomaaliland iyo Ethiopia u dhaxayn doona lamooga gudahaanba waxa uu ka bedeli doono iyo xaalku sida uu noqon doono balse xoguhu waxay tilmaamayaan in haatan xaaladu ay tahay mid qasan isla markaana ay u muuqato in la kala garan la'yahay cid saaxiiba iyo cid markaasi cadow isku ah geeska Afrika Soomaaliland iyo Itoobiya wali heshiiskii markaasi dhexmaray sanadkan bilowgiisii bishii koowaad ilaa iyo haatan ma aysan hirgelin heshiiskaasi waxaa gudahaanba la tilmaamay inuu marxalado kala duwan markaasi uu marayay marxaladihii ugu dambeeyayna uu ku jiro ee lagu dhameystiray oo labada dhinac markaasi ku kala seexanayeen gudahaanba waraaqaha balse ilaa iyo haatan labada dhinac ma aysan kala seexan heshiiskaasi waxaana uu wajahayaa caqabado waaweyn oo dowladda waaweyn ayaa markaasi dhexda u xidhay sidii ay u fashilin lahaayeen ama ay meesha uga saari lahaayeen haddaba marka arrimahaas oo dhan la isku daro iyo marka tallaabooyinka la qaadayo la isku daro iyo hanjabaadda haatan ka soo baxday hay-adda madaarada ee Soomaaliland ayaa la tilmaamay markaasi in xaalad khatar ay soo fool leedahay haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi muxuu noqon doonaa amarkan ka imaaday dowladda Soomaaliland ee ku aadan guud ahaan labadaas diyaarad maxay sameyn doonaan labadaas diyaarad muddadaas 12-ka cisha ee loo qabtay haddii waqtigaasi la gaarana Soomaaliland maxay markaasi ka bedeli doontaa guud ahaan booda shaqeynta labadaas diyaaradood waxaan way isku wada xidhan yihiin dhammaantood markaasi arrimahan oo guud ahaan markaasi dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo labadan diyaarad markaasi loo kala leeyahay waa labada dowlad ee xilliga markaasi ugu dhawaa xiriir ahaan Soomaaliland maxay noqon doonaa ee la isweydiinaya markaasi haddii ay Soomaaliland talaabo ka qaado labadaas diyaaradood xiriirka labadaas dowlad ee Soomaaliland ay markaasi la lahayd maxaa iska bedeli doona ayaa la isweydiinayaa waa laga rusugayaa markaasi talaabada ay qaadi doonto Soomaaliland balse waxay sheegtay in guud ahaanba ay talaabo ka qaadi doonto lagana joojin doono Soomaaliland ay ka howlgalaan labadaas diyaaradood haddii ay soo fulin waayaan amarkaasi muddada 12-ka cisha ee markaasi loo qabtay dhabahan waxaa u muuqataa markaasi oo sida laysla dhexmaraya wararka ay tilmaamayaan in Soomaaliland ay doonayso muddada dheer ee 12-ka cisha ee markaasi loo qabtay labadaas diyaaradood in wax badan lagu xallin karayo oo guud ahaan markaasi ay ka wada fadhiisan karayaan Soomaaliland iyo labadaas diyaaradood sidoo kale waxaa wararka qaar ee haatan suuqa soo galay sheegayaanba in Soomaaliland ay doonayso in 12-ka cisha ka hor markaasi madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ay kulmi doonaan isla markaana la dhammaystiri doonaba heshiiskii fahamka ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya oo muddadaasi ka hor markaasi lagu kala bixi doono isla markaana guud ahaanba ay Soomaaliland iyo Itoobiya isku aqoonsan doonaan waddan ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale arrinkaas ayaa markaasi ay wararka hoose la helay markaasi sheegayaan wal weyn ahayn warar rasmi ah oo kasoo kala baxay markaasi labada dhinac dhinaca kale waxaa xogaha markaasi ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay diyaarado yar yar oo markaasi nooca isqarxiya ah waxaana guud ahaan la tilmaamay in diyaaradahan oo ah nooca markaasi aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano markaasi diyaaradaha droneska ayaa la tilmaamay inay wateen kooxaha khawaarijta ah nooc kasta oo ay noqdaan daacish ama markaasi shabaabka oo iyagu markaa u adeegsanayay noocyo kala duwan oo ay ku weerari karayaan ama farsamooyin cusub oo markaasi u adeegsan karayaan weerarada ay ka geystaan Soomaaliya gudaheeda ciidamada amniga ee Puntland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen guud ahaan diyaaradahaasi isla markaana haatan iyagu way hayaan kooxahan halistoodu way sii badanaysaa saacadihii ugu dambeeyayna marka arrimahaas ay soo baxeen waxaa abuurmay walaac iyo weli markaasi guud ahaanba cabsi hor leh oo ku aadan kooxahaas iyo isbalaadhintooda iyo qorshayaashooda cusub iyo howlahooda kala duwan ee ay koonfurta Soomaaliya markaasi xilligan ka sameynayaan xilliga dowladdii loo xilsaaray ee federaalka ahayd ee markaasi loogu talagalay arrimahaasi ama awoodda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya xilligan hortaala ee loo baahan yahay ama shaqada ugu weyn ee loo baahan yahay inay ka shaqeyso oo ay qabato oo hadii habeen laga shaqeeyo waxa ay tahay markaasi badbaadinta dhiigga daadanaya ee markaasi kooxahaasi ay ku daadinayaan hoostooda iyo markaasi guryaha ay degan yihiin agtooda ay ku dilayaan had iyo habeen markaas shacabka Soomaaliyeed haatana farsamooyin cusub ay markaasi ula soo baxeen oo ay markaasi weerare ku geysan karayaan balse waxay markaasi u hanqaltaagayaan oo ay guud ahaanba ka shaqeynayaan dhibaateynta iyo talaabo ka qaaditaanka meel u jirta markaasi kumanaan kilomitir inay guud ahaanba ay dhibaateeyaan oo markaasi ay talaabo ka qaadaan iyagoo guryahooda hoostooda markaasi ama guriga laga ilaaliyo marka madaxtooyada Soomaaliya agteeda lagu leenaya marka shacabka Soomaaliyeed
farsamooyin cusub markaasi loo soo diyaarsaday xilligan. Dagaalkii khawaarijta lagula jiray waa uu istaagay meel walba uu ka socday, meel kasta oo dulal markaasi lagu qaadi lahaana waa xilligan waa la istaajiyey, waliba kooxaasi dhaqaaqeeda sidii loola socon lahaa. Gudaha arrimaha oo dhan waxaa la tilmaamay markaasi in dowladaha dariska iyo cid walba oo marka arrimaha Soomaaliya ku xidhan inay walaac xoogan ka muujinay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana wax badan la iska weydiinayo ammaanka Soomaaliya sida markaasi uu noqon doono, iyadoo la doonayay waddankan in ay la wareegaan ciidamaha iyagu leeyihiin oo markaa u dhashay dalka, inay la wareegaan amnigiisa. Amniga dalkan waxaa gacanta ku soo hayay muddo markaa 22 sano ah ciidamo waddamo kale ka soo jeeda oo ku dhimanayay, ku dhaawacmayay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan markaasi kala kulmay, iyaga laftooduna markaasi ka shaqaysanayay oo gudahaanba kharashaad badan lagu bixinayay. Dunidu waa ay daashay xilligan, cidna markaasi ma bixin karayso, cid kale markaasi karadeeda cidna ma bixin karayso. Caalamka waxa uu fasaxay Soomaaliya hubkii, sababta ugu weyn loogu fasaxayna waxay ahayd in Soomaalidu ay isku fidlaato oo markaasi bal iyagu ay gudahaanba ammaankooda iyo howlahooda kala wareegaan, culayskooda markaasi ay ka dulqaadaan, balse ilaa iyo haatan ma muuqato oo waxay u muuqataa in gudahaanba ay meeshaasi aanan loo soconin oo meelo kale oo markaasi looga durbaantumayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.